waxa habeenkii 2020 bilaabnay laga hadlay gurfeynta iyo shaacinta taariikh saradeedka kaltirsiga Soomaalida ee dabshidka loo yaqaan oo ay Soomaalidu dhaqanka u lahayd kaasi oo dib loo soo nooleynayo soona qaban qaabisi akadeemiga dhaqanka iyo xidigiska Soomaaliland ee u dhiga sheekee shirweynaha waxa ka soo qayb galay dhaqanyahanno suugan yahay qoraayaal iyo irgooyinka farabadan oo isaga kala yimid dhamaan bagayga Soomaalidu dugto ee geeska Afrika min Djibouti ilaa Kenya kulankaasi oo habeenkii 2020 ka socday hotel Mansuur ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxa xalay si gaar ah diirada loogu saaray falanqeyn iyo faahfaahin la xiriirta halka uu salka ku hayo kaltirsiga sanad qorraxeedka Soomaalida oo ah mid qarniyo badan Soomaalidu kusoo dhaqmaysay kaasi oo loo baahan yahay waqtigan boorka laga jafay ayna isku xilsaartay akadeemiga dhaqanka ee xidigiska Soomaaliland ee wada ka sheekay ugu horreyn kulankii xalay waxa furay gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee xidigiska wada ka sheekay qoraa dhaqan yaqaan أحمد علي قرص الله يقان المغلوح شو حنا هذا الذي سكمل ها كثر سويا حلوي إيري غير يروتشري كلدر أما سنة كسوان على الواي ترصدو أما دون كواي ترصدو أو كلمة تاريخ فقلي سوان على الواي حن أنتي عن باري كثر سكان عن صوب اللي جناي مكا واس لبيو تقول بلاد لبيو تقول كاب بلاد ولا لبيو تقول بلاد أو أي سوان على الواي تقارنو oo ay waqtigooda ku xisaabsato soo waxa kamid ah bilaha la yiraahdo maxay tahay sabuux iyo bariis soondheere bilaha la maqashaan maleeniya bilahaas waxay bilaha dayaxa iyagu ay gaar u yihiin waxay isugu halkaasi ka hadlay gaasimaha fulinta ee akadeemiga dhaqanka iyo xidigiska Soomaaliland ee uu ka sheekay Cabdiciis Maxamed Yuusuf oo faahfaahin ka bixiyay sida akadeemigoodu hawshan u soo qaban qaabiyay madma qaarana u diray jihooyin kala duwan oo mid kasta si weyn uga qayb qaatay hirgelinta mashruucan ballaaran waxaanu yidhi dadkii gacanta ka geystay barnaamijkan aanan muddo awoodnay oo ah haltirsiga kalendarka af Soomaaliga kalenderka af Soomaaliga oo aynu kaga raysan doono kalenderkii Ingiriisiga ee aynu in muddo ah tirsan jirnay dadkii gacanta ka geystay barnaamijkan aadka u qiimaha badan waxa ka mid ah ee la'aantii una suurta gashay inuu halkan ku dhaxlo Mirna Samsan Cabdi Aadan oo ah wasiirka maaliyadda aanu leenahay جزاك الله خير مركي برنامج كانوا بنقلي باهي الله قبر إن له دلو لنا دعوه برنامج كان كالترسيغا حالترسيغا قرحات كا سوماليا وبرنامج مركي بقوم برئيسي لغاية الفري سومالي لان وحن رجعين إنه نبندوانو من arlada Soomaaliyeed wadagaana inta kadib maxamed arsha ka hadlay khudbada dhaadheer ka soo jeediyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan akadeemiga hawsha soo qaban qaabiyay iyo xubno ka mid ah irgooyinka shirka ka qaybgalay ee isaga yimid dalalka Soomaaliland Djibouti Soomaaliya kaleelka shanaad waxaana hadaladoodii ka mid ahaa tiyaab maxamed waxay inaan la wadaagno Soomaaliyeed ee jirtaa wixii ku fidinay ee fardaynta ka qayb qaadanaya waxaan la raacsantay tirsigaas la wadaagsiga habshood boqor la wadaag jiray oo deganaha inta u dhaxaysa deegaanka iminka cadan ilaa zeyla ilaa saaxilka Soomaaliya inta qoladaas uu deganay reecaad iyo kaltirsigaas bilowday boqorkaas baa bilaabay oo ahaa boqorkii ugu horeeyay ee horti iyo hortaba xuskaas Nuuriska sameeya wuxuu ka mid yahay waxyaabo badan oo ugu takhasusay ayuu ka mid yahay sida physics-ka chemistry-ga yaani iyo waxyaabaha la mid ah marka aanu waxaan baraarujinayaa cilmigan ma aha mid cusub oo hadda soo baxay waa cilmi ugu facaweyn Soomaaliduna taariikhdeeda ku lahayd wuu yara nagala dhumay waxaan baraarujinayaa inaanu soo celinno irgooyinka meelaha ay ka kala yimaadeen inay geeyaan cilmigan bulshada ay ku faafiyaan xidigaska marka laga hadlayo daragii yaqaanay waa noo sharaxay islaamkuna wuxuu tirsadaa dayaxa oo sida la sheegay 28 gud ah qoraxduna sanadka oo dhan mar walba waxay ka timaadaa gud gaara saasay ku kala duwan yihiin
ودنبين وحال يسكر رأيه الجلينتا هي دقن قلقة كلام درك الصومالي قاه يدبشت كلوا يقانو ترسيك الصومالي ذا كاسي أو يكديمي كدقن كا يحديك سك يوديك شيء كه وصوت على بعيد دوانا لقيمين دونا لونو قدمين دونا دمان بشوين كصومالي ذا ميلك استوى يكشو عن جيس كافريكا وحنا مهما قارو كنا كاسي لوجو سوتشي حكومة الصومالي لان قارهم وسرد المالية دو دو كي بلادنا كجيسيتي هرجلينتا مشروعا يدو أي هرجيسين قطعي حرنتي نصيب كل هالشيء إن لوجو ده فرو كلام درك الصومالي ذا يدبشت كلوا يقانو ومحمد الكعسي كلاسن تي في هرجيسه.